شخصي مجلس لوجشي شيغو او هانجري دمي اما كابتن كاترسن عيدن كحوق ذلك الصومالي لكن هذا ما انت عن كاترسنين عيدن كاسو جروجي سجوجين مركي عيدن كيلا سوق بطيء ولا حري ايا شخصي حسوا ابو العيدن كلاتو سيو امني يحسلوني دي وقلق الاوغليو ويرى هذا عيدن شغل يجرى لجدباتي تاسع وحي سببتي ان اي isku dayay in yiraahdaan ciidanka howlgalka ciiltire ayaanu la dagaalamayna sidaas ayaa howlgalku ku bilowday sareynta sharciiga aha maantana falilahi alhamdu waxa gacanta lagu soo dhigay ex dhame sheegow ahmed ali oo hore uga tirsan jiray ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed gacanta lagu hayaa eedaysan xogo sheegow iyo ilaa 18 kamid ah eedaysanayaashi ama dhagar qabayaashi uu isticmaalayay si uu amniga ay xasiloonida iyo caasimada u qalqalgeliyo isaga kaliya ma aha cid walba oo isku dayda in amniga iyo xasiloonida umada Soomaaliyeed gaar ahaan magaalada caasimada ay waaxigeeda qalqalgeliso ciidamada amniga gaar ahaan ciidanka howlgalka ciiltire ee police militaro ciidanka police Soomaaliyeed iyo ciidanka haydana masuuliyadda sirdoonku waxay gacanta ku soo dhigayaan waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awood u leh qasaaraha meesha ka dhacay waa laba qof oo laba milishiyadkii uu isticmaalayay eedaysan sheegow oo laba dhimasho ah ee hal askari oo ciidanka howlgalka ku jira ka dhintay ee dhaawacyaduna sidaas oo kale to waa labo iyo labo ma jiraan wax khasaare oo dadka shacabka soo gaaray oo goobta ka agdhowa ay howlgalkii xalay 9kii fiidnimo bilaawday inuu saaka 3dii subaxnimo soo 9kii subaxnimo soo gabagaboobo falilahi alxamdu waxay ku timaaday in la ilaaliyo khasaaraha oo dadka shacabka ah aysan meesha waxba ka soo gaarin sababtaas ayuu ilaa inta u socday haddana eedaysanihii iyo dhagaqabyaashii kale gacanta lagu hayaa waxaa dhaawaca ilaa 7 qof ayaa eedaysanaha dhaawac ka ah oo iyaguna eedaysanayaal ah iyagana dambi bay galeen waxay mari doonaan cadaaladii mari doonaan laakiin waxay xaq u leeyihiin in la ilaaliyo xuquuqdooda isla markaana ay helaan gargaar caafimaad helaan gargaar caafimaad loo fidiyay ciidamadaana gacanta ku haya haddana waxaa lagu dabiibayaa goobaha caafimaadka waxa kale oo xusid mudan in eedaysan sheego gurigiisu ahaa meel laga qalqalgeliyo amniga iyo xasiloonida caasimada degmooyinka ku hareereysan degmadan darkeenley sidaas oo dhaca moobeelada inta badan dadka dhaca moobeelada lagu soo qabtaa ay gurigiisa soo galaan oo ay yimaadaan oo ay ku gambadaan sidoo kale to markii gacanta lagu soo dhigay gurigiisa waxaa loogu tagay lacagta madow ee black money ah ee la dhaqo oo iyaduna lidku ah qawaaniinta shuruucda dalka u yaala isagana waxay ka mid noqon doontaa iyadana waxay ka mid noqon doontaa waxyaabaha agabadka ah ama exhibitka ah ee aan maxkamadda awood u leh ku horgeyn doono guud ahaan maxabiista la hayaa waa 25 qof ee 7 dhaawac ah isagii eedaysanay sheegow iyo 18 17 kale guud ahaan waxa isku yihiin 25 kaas qof oo maxabiista gacanta lagu hayo waxa xusid mudan howlgalkii la dagaalanka burcada hubaysan ayuu kan qayb ka ahaa howlgalka ciiltir qayb ka ahaa waxaana ahaa hirgelinta xasiloonida hirgelinta xeerka xakamaynta caasimada hubka caasimada cid kasta ay isku dayda inay hub la mamnuucay u isticmaasho caasimada ama ku dhex isticmaasho ciidamadu waxay waajib cad u qabaan inay gacanta ku soo dhigaan in maxay ahayd ay maxkamadda awoodda la ku simaan hadda eedaysanaha iyo eedaysanayaasha kaleeto ee gacanta lagu hayo sida ugu dhaqsiyaha badan ayay waxay wajihi doonaan maxkamadda awoodda u leh ee halkaas oo lagu cadaarad marin doono si ay dhaga ugu noqoto ee fariin ugu noqoto cidii kale ee isku dayi lahayd ama ku tala joogtay in magaalada hub aan loogu galin u isticmaasho cidii isku daydana iyada ayaa cawaaqibka iyo dhibaatada halka ka dhacda qaadanaysa waa maasintii shirkeena jiraad maanta intaas ku saabsan yahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh midna fayan sheego waa nabad qabaa waxay ahayd wixii laga maarmi waayo umbaad ciidanku amar u qabeen inay talaabo ka qaadaan laakiin qofkii de dhagar qabayaasha kamid ah isdhiiba si nabadgelyo oo aamin ah ayay ciidanku gacanta ugu dhigeen inta kale maxabiis inta dhaawac ma ahane iyo inta dhimatay ninka dhintay moogi labada dhimatay moogi inta kale to waa nabad qabaan doodish maxaa la yiraahdaa sheegowna waa nabad qabaa waxaan ogeyn general sheegow axmed cali inuu ahaa general hoggaamin jiray guutida 20-aad ee ciidanka xoogga dalka oo berri ka horgeli jirtay hadda waxaad noo sheegtay inuu ahaa dhamme ama kaftan goormee la ruqsiyay goormee sidarjooyinka laga xayuubiyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee jamhuuriyaddu waxay leeyihiin galfayl ama fashiikilo barmarinta lagu xisaabiyo generalitaaga qofka sarkaalka ah la geliyo marka galfaylkiisii iyo daatadiisii iyo xogtii ciidankii uu ka tirsanaa aanu ka helnay waxay ahayd inuu ahaa kaptan hore uga tirsanaan jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sababaha reformka ama dib u habaynta ciidanka loo sameeyay ayaa ah
إن جرادها اللي حرتة فيزيبيليتي كهذا أركتان يقف كجرب كيسة صارن يجرادها قلك وجري لقول حسابتهم اللي بكل يهين مركه وحيكمل تهاي وحيابها من الدرادة أما قلقلنت أما هو جن سنانت شرع جه شجو هرو استعمالي كم ذهيت شجو وده ما كتر سنة إذا قل كيس عيدك حوج ذلك سوماليت كي قالوا حتى أنا ما أهن حبين عيدك كتر سنة هرا عيدك لو جرب خصي. وحي كنت هو رجع شيء وحن ذي شجعي إن شجو استعمالي ميليشيات وطه دريس كعيدك عيد كستا مجال هذا أما ملاك الدنبية كجش عيد ماذا أما كبح ستا أما لغير رصينا شذا سوكر تقولي سيسو هيا مجرين وهاي جمال وجبات قصيو مركا وحد عادي شيجو دلك وكم غنا مركو دبو صار لابتي دعذاني وحي صوب لابتي أفرج طبعا كبش أغسطس أو دت مواطنين سومالي دلوقو دعي ده مركا قفك تلعب لا يقعدين وين مركا هوري وربحين تيسي حكتي سلا صاهرة سبب تقول قولك وده وده رادنا وايدين شيجي يدو آهن قصارها ومدى الصومالية إيري داسك أقدر ولا إلالي أما الله يريه أيها هول غير كاسي وده ما دير هذا حتى نوح قصارة أو تلك الشعب كأ كسو جاري مش مجرى هل أنا مدقال هن موي سين ناد وحريصل تلعب هذا أقدم بيس اللقاضة شرع كستحوجة أقدم بيا هدي قفك موادن كأ أما شرع يعني نظام كوه جان سمي ويو ده واحد عيد كلوس سمي وقفك كوه جان سمي ويا ودس بده عند تلعب شرع اللقاضة مركا عد كاستو اسكو ديدا ان مخاي اهايد تلاابا كاستو لوغو ديا حل اه اي لوغو وايو وا لوغو قسبين ان حلو استعماله شيغو غرين هورين دغناي متا شيغو غرين هوران دغناي لكن انتي مودو اي دلكا كو مغناي حنغداي اردي غروجي ها كنغد ريد نساسا هول غلكا كدي واي مركا وخا شيغت ان جنرال امبا كابتن كسادو دخلبا او عيدمو او اسو او لها امبا عيدمو اسغلا جوغ ما عيدما سمع عيدما دولة أدوان كشنا كلام سوا عيدما كلام ميليشيا ذو دولة كم أحبنا وقول ستو وحن هرضي كوجش جدت كعيدما ذا الجر رخصيه وحد عاد إني يقول جدت كهذا إذا سنياش عن قعدت كوه إنه يسوق جري عند عيد كلا الجر رخصيه ومحابيس أه ذا عيد كلا الجر رخصيه وجرجي سق بعدهن وجوجي ماش أنا سيدي إذا بم وربحنا النوع عاصة لابن نوع عاصة دق دق لو ما قاضه marka intii muddo ah ayaanu ku raajoognay guriga waxa ka socda ee lacagaha lagu dhaqay madawga ah amni darada sida la wareysan kartaan dadka shacabka xafada agdagan waxa intii dhawaala ah sheegoon dadku ugu soo laabtay waxa aad u badatay dhaca moobeelada oo ciidankaas guriga u jooga ay moobeelada soo dhaca guriga soo gali jireen marka sababta keentaba in laga howlgalo waxa ay dad shacab ah lagu dhibaateeyay oo ciidanka howlgalka ciiltiro shaqo ku jira ay soo raad raaceen halkaas ay ka timid 14kii bishii agoosto ee sanayaashii la qabtay garsoorka la horgeeyay ee xabsiga dhex jiray isagoo ka dabaqtamay ciidankaas dumankaas burcada ah ee la qabtay ayuu isku dayay inuu ciidanka yiraado dadba iga qabteen oo iga xireen sidaasna ayuu ciidanka shalay ku soo weeraray sidaas xabadu ku bilaabatay way afayna waa waxaana waxa sabab u ahayd in lagu soo gabagabeeyo in dadka dhibaato qasaarooda la yareeyo waxa ka jira in ay jaan qad abaabul qabiilaha ee xafada kawagooday degmada dharkeelay ka tirsan anagu wax qabiil oo ku dagaalama ma hayno nin burcad ah oo milishiyad soo arursaday oo isku dayay inuu sharciga isku jimeeyay ayuu ahaa tilaba sharciga waafaqsan laga qaaday howlgalkii sareynta sharciga ee xaqiijinta amniga caasimadeena waaxigeedana tilabada looga qaaday ciidanka howlgalka ee ciiltire eedaysanahaas iyo eedaysanayaasha kale gacanta lagu hayana iyo cid kasta oo sharciga ku xadgudubtana maxkamadaha wadoolaha geeyay cadaalada loo waafajiyo